كلام وعنو وناكسن إذا لهان تيم با خيارته هو ذا نقل حلو داي ومرك رأيي برنامج كان إفاق ذا دوراركا قضا بدا دوراركا كما قلي دون تان وحا كم ذا دولة دا يتوبيا يا قاضي ستالابا آد وعلوسو يكو دوني سويرا يكو تكتد كداها زي لعا يدقنا دا وقويقا الصوماليا يدو عندما دا دالك يتوبيا يبوح دا فيان حدود دا قبالك أو ضل gobolka oromiya waxa ka tagan siyaasad khalkhal weyn ku riday bulshada deegaankaasi ayadoo jamhadda OLA iyo maamulka shameless adisa ay isku dhaxmeelmeen dawladuna ay gabi ahaanba kala dirtay golaha dhexe deegaankaasi dagaalada culays ayaa wali ka soconaya deegaanka axmarada iyadoo xogaga faana ay godoomiyeen magaalooyinka waaweyn ee deegaanka axmarada meesha militariga dalka Ethiopia ugul darro weyn kala kulmayo dagaalka culays ee ka soconaya furimaha hore ee deegaankaasi Tigray ayaa gabi ahaanba diiday ka hab Tigray ayaa gabi ahaanba diiday ka qaybgalka shirarka ay qabaleysay dawladda federaalka Ethiopia ee xogaga Tigray ay wadaan abaabul aad u ballaaran oo ay ku doonayaan inay ciidamadooda dib ugu heergeliyaan deegaanadaasi sidoo kale maamulka Somaliland ayaa khalkhal weyn ku abuuray hawada dalka Soomaaliya iyadoo dawladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin culculus oo arrintaasi looga hortagayo Muuse Biixi ayaa doonaya gabi ahaanba Soomaaliya inuu go'doon geliyo iyadoo duulimaadka caalamiga ah ee dalka Soomaaliya dulmara uu khalkhal weyn maalmihii ugu dambeeyay soo wajahay dawladda federaalka ayaa gulo waaweyn ka gaadhay dhanka duulimaasiyadda iyadoo Itoobiya sidoo kale ay qaadayso tallaabooyin culus qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa barnaamijka waxa ay kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow warkeena ayaan u gudagalaynaa xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay marba marka ka dambeysa xaaladdu cirka ayay isku sii shareereysaa. Dawladda Itoobiya waxay qaadaysaa tallaabooyin aad u culculus oo ku doonayso in ay ku qabsato dekedda Sayla ama deegaanada waqooyiga Soomaaliya. abaabul aad u ballaaran ayaa guud ahaan Itoobiya laga dareemayaa deegaanada gobolka Awdal ciidamo aad u tiro badan ayaa xuduudkaasi jooga oo kala duwan sida liyu booliska Soomaalida iyo militariga dalka Itoobiya oo aad u tiro badan oo fariisimo waaweyn ku leh deegaanada xuduudkaasi dhaca sidoo kale dawladda Itoobiya waxay bilowday dhismaha laami weyn oo isku xidhaya Togwa Jaale ilaa magaalada Jigjiga oo laga dhigayo laamiyaasha waaweyn ee casriga ah ee saddex geesoodka Itoobiya waxaad moodaa inay hadda doonayso inay badda cas ilaa caasimadaha sida Addis Ababa iyo Jigjiga inay noqdaan dhul Itoobiya oo waddan waaweyn horway laga dhisayo xaaladda Itoobiya aad bay u adag tahay laakiin kornaylku tallaabooyinku qaadayo waa mid aan la dhayalsan karin soo dhowow Gooni oo seed u aragtaa in ay Itoobiya ay sheegtay inay ciidamadoodu ay buux dhaafiyeen xuduudka gobolka Awdal amar sugayaal ay yihiin saacad kastana ay maartay talaabo qaadi karaan meesha dawladda Soomaaliya aan meel lagu sheegi karin soo dhow Gooniyow shida waa maasan tahay horta dawladda Soomaaliya meel lagu sheegi karo lama dhigi karo dawladdu way joogtaa waana dawladda hadda qaabka dimlaasiyadeed kaga reesay Itoobiya welina way soo taagan tahay laakiin Abi Axmed ciidamo hadduu diyaariyay uu leeyahay waxaan garanaynaa gudaha Soomaaliland waxa ay soo kordhin karaan ma garan karno maadaama xeebaha Soomaaliya tigideed ay aad u adag tahay isgar ka mid ah dawladda Itoobiya gudaha Soomaaliya aysan geli karin arrintaasna noqon karto dhibaato iyo dagaal iyo burbur soo gaara Itoobiya sababtoo ah ciidamo waxaa jira Soomaaliyeedu aad u fara badan oo lagu diyaariyay lagu hayay Sayla kuwaasoo markaasi doonaya inay ka hortagaan duulaanka Itoobiya iyo Muuse Biixi maamulkiisa taasoo ka dhigi karto in dagaal aad u weyn dhulkaas uu ka dhaco waxaan hadda sii kala fogaanayo Itoobiya iyo qoloyinka soo dhiira Soomaaliland maadaama wixii heshiiska ah uu dhaqangal la'yahay wararku waxay sheegayaan in tegitaanka Soomaaliland gudaheeda maadaama ay adkaatay inay rabaan in Muuse Biixi maamulkiisa ay yimaadaan Jigjiga isla markaana halkaasi wafdiga soo gaari doono heshiis ay ku saxiixan doonaan kadibna kulan labaad oo dhici doono oo ka dhici doono gudaha Addis Ababa heshiiskan lagu dhammaystiri doono laakiin arrimahaasoo dhan waxay hortaagan caalamka oo fahmay in Itoobiya dulmi ay ku jirto gardaran ay ku jirto ciidamadan iyo waxaan faraha badan ay diyaarinaysana loo maleynayo inay meel gaari doonaan maadaama masaaridu iyo niman kale ee Turkidu ay leeyihiin ma suuragali karto in badda Sayla ay dhulka Soomaaliland la qaato Ismaaciil Cumar Geelo ciidamo u soo dira asagana dhanka ay lug haye waxay keenaysaa cabsi iyo qalqal weyn ay Itoobiya ku beertay Soomaalida naftikeedu haddii xabad ay bilaabato aan la kala joogsan doonin meel kasta isaga imaan doono raskambon ilaa ras caser Soomaali isaga imaan doonto dagaalku uu qararan Itoobiya markaas halkaas ka dhici doono ma sahlano in Itoobiya gudaha Soomaaliya soo galashido waad mahadsantahay Gooni hadda ma jiro ciidan Soomaaliyeed oo ka socda dawladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu haya iyo Sayla ama gobolka Awdal xuduudiisa ilaalinaya
ومانتا لسكوها لنكر ولا ديكرو اتوبيا عدنانها دي قلان ويكور تغيان إلا وحانا هنا وكليا إنا دان يرادا قبل كاسي أي سباب ليان أود مانتا عدنان دي اتوبيا كور تغيسا وحال كاسي كسوغانو وسي رسمي اللوغ يانا مجد سوماري لانتي عدنان مدى لهيدا لوكاسي كتل نيسي وحاي اوقع عن هذا نيسا سيدي اتوبيا لوكاسي سوغلين وحالا ديه كرامي لين دبلوماسيين تو حديث سنبا هذا اللو ايغو ان اتوبيا ايا ولي حيري نيسا ان اينا كدك دقن برنامج كان وعندما ساعات كستوي قلي كران دولاد الصوماليا واحد كل أي هاي سوحال اللي هاي إن أي تركي يا مساريد أي أبلن قادن إن الدفاع عيان لكن دولاد الصوماليا ما أرجنا كمانان عيدنها وما أرتاي للي وحد يارسين نروك الدفاع عن وكيدها وجابك أورسن وهو كل تانجيا يعرب ديارسين ومجن دولاد أف أو كل أي كم غلا من حوينه هنجبيا يقولي هذا وزير ده وده يتوه بهذا السكوت ده تلاوة يا كقارنة لكن ده تكو حي ليهن إن الدولة ده كان السكوت على ليه ومصر يترك ما كدفاع ده وحكوا نكسن هذا جو ون لي كد وانجليا وقال كون أرضا يرقص ماليها وديارسن وكم أنا مشار أنت لا دياريو لا بلن قادو هيروه ده لدمانت قادو دكاره أن أت أبدا السياسيين سومالي ده عنا يان اللون سنا يان إن أرضا يرقص ماله ودلك الدفاع ده لقد وانجليو ولا دياريو لا soo bandhigo muqaalo adiga argagax gelinaya ya kamiyimsan dawladda Soomaali cun qabtay hub masar oo lagu soo nahay December 17 kaadi sanadkii tiga ayaa laga qaaday dawladda deyn baa u furan inay hub casri ah oo ciriyo dhulaba ay deyn ku soo qaadato waxa u furan inay dhaqaale qaadato waxa u furan in ay wax soo gadato dawladdu waxa la leeyahay waxaan afka ahayn male Ethiopia wali wax xeerinaysa sidoo kale Ethiopia wali wax xeerinaysa sidoo uma ka arintaasi in Ethiopia ay wax xeerinayso madaxweynaha Soomaaliya ku soo gadhay sabab in may hor istaagteen marna in may dhahdeen in xog anaga ku wadanayno iyo waxyaabo kale oo farabadan koortag ay ku sameeyeen in midiga Afrika ay ogalo iyo waxyaabihii ay sameeyeen ee qallaasa aha iyo dhibaatooyii ay markaas ku diideen shirka in orgoleedka igad iyo waxyaabaha soo dhamarka fiirisid Ethiopia wax ay xeerinayso malahan laakin meel ay ciirsatay laadahay ama meel ay madax la gashay laadahay sababtoo ah in ma jirto wax horumar ah oo ay ka sameeyeen inta dadaal ay sameeyeen caalamka inta kala tashadeen codsiyada ay gudbisadeen intiba wax jawaab rasmi ah la siiyo ma jiro marka in qaramada midowga ah ee midowga Afrika iyo European Union ka dhamaantood waxay u sheegeen inay qaldan yihiin ee dhulka iyo badda ay ku xadgudbeenayeen dhul Soomaaliyeed dadka ay la xajoonayaan inay yihiin Soomaali dad kamid ah laakiin aysan ahayn wadan madax banaan arintaasna waxay keenaysaa dhibaato warar qaar waxay sheegayaan in waqtiga maxaa Cabdullaahi Farmaajo ee jirtay heshiis dhaxmaray ee Abiy Ahmed iyo maxaa Cabdullaahi Farmaajo kaasoo dhigay in afar dekadood oo Soomaali kamid ah inay maal gashan doonaan hadii markaasi la helo wax dekadaasi dhiso in dowladda Itoobiya ay wax kala soo deyn karto sida Farmaajo afkiisa uga sheegaba arintaas marka Abiy Ahmed wuxuu ka xanaaqay yar inuu Farmaajo oo heshiis kula jira meesha uu ka baxay kadibna wuxuu go'aansaday inuu Soomaaliland ku xarqaladeeyo koonfurta Soomaaliya nin xashi maxmuud la yiraahdo hadda heshiiska Abiy Ahmed kula jirno Abiy si kala fogaanay markuu soo galay kadibna wuxuu bilaabay inuu Soomaaliland u adeegsado burburinta Soomaaliya ama in markaas heshiis beenaad ah uu la galo si markaas ay isugu dhacyo halkaas ku yimaado ama carqaladeyn uu kaga sameeyo Soomaaliya dhanka ay badaha ay la xishido waad maadsan tahay gooniga dhanka iyo Itoobiya yanaadina gobolka Oromiya waxa ka taagan siyaasad aad u cakiran oo ah maamulka iyo jabhada in la kala saari laayay dawladda Dr. Abiy Ahmed tallaabooyin waxay qaaday aad u culus golaha wasiirada ayaa isku shaandheyn lagu sameeyay xildhibaanadana saraakiil heer federaal ka shaqeeya oo gobolka Oromiya xildhibaana ka ah wasiirana ka ah federaalka ayaa xasanad ka qaadan gobolkaasi waxa la leeyahay wuxuu qarka u saaran yahay inuu gacan u galo jamhadda oo wale ee dagaalada xoogan kula jirta dawladda Itoobiya waxa la leeyahay madaxweynaha gobolkaasi gabi ahaanba wuxuu ku fashilmay maamulkii deegaankaasi xaaladu aad bay u adag tahay ra'iisaraha Itoobiya wuxuu leeyahay haddaan gabi ahaanba maamulka Oromiya la kala dirin maamul cusub la dhisin xaaladu ma sii jirayso Oromiyana si fudud ayay jamhadda ugu gacan galaysaa jamhadda ayaana maamulka ilaa madaxweynaha gacanta ku dhigaysa dhawaan waxaa jiray wasiirka nabadda ee dalka Itoobiya oo xildhibaan Oromiya ahaa inay magaalada Addisaba lagu xiray oo xidhay dawladda federaalka Itoobiya ay xidhay ninkaasoo sheegay heshiiska oo walaal Tanzania lagula galay inay dawladda Abiy Ahmed ay ka socon weyd Abiy Ahmedna waa nin nabadeed ahayn oo nin colaadeed yahay Itoobiya wax rageed inuu wasiiyay ninkaas oo dastuurka Itoobiya uu qorayo nin xasaarad haya oo xildhibaana inaan la xidhi karin ayaa la xiray dawladda Abiy waxa dhaasay xildhibaana ma xasaaradii maalmada shalay ayaa laga qaaday baarlamaanka ayaa ka qaaday golaha wasiirada ayaa la kala diray kuwa muhiim ah ayaa shaqooyinkii laga ceyriyay oo loo ballan qaaday inay xabsi galayaan dadku waxay leeyihiin jamhadduba shacabka Oromiya ama dawladda Oromiya la sheegayo markii laga reebo ninka Shamless Addisa la dhaho inteeda kaleba waaba Oromiya oo shacabka Oromada ayaa aqoonyahankoodii
سياسي وده دمانته ده حيوك عن هذين يان حيوك قناهات كوهو بيسان والله ما موقف واتاو آدو آدادان إنك استو موقف يدا أولا يكون واقعيسو أي ناهين كوه يتوبي من نماذا كترجمية وين يجين من قوات انكرار وحي ليهين أولا أنه أرميان لدها نمانك تقرأيك أي حق جيركا يلما تريد تدبوه سنة دالك يتوبي يسي أنك كوكعنا دان يرد أرمية قير الإجري جوهر محمد وقال قربا حمزة بورنا أي هو قامينيين ee horjoogayaasha u aha anaga ayaa ku kicinay oo gabi ahaanba Tigray meesha ka saaray hadaan Tigray meesha ka saaray oo awood wadanka ku qabsanay abiyo waxmaad aan baynin Ethiopian waxmaad aan baynin walaalow ku dhawaaq bay leeyeen inuu calanka federaalku iyo calanka Oromia in magaalada Addis Ababa magac laga bedelo oo loo bixiyo Finfinne oo luqada Oromia in martay dalku uu federalism ku sii shaqeeyo marka ugu dambeysana Oromia go'aan lagu dhawaaqay inay dalka ka gaayso أبي أحمد أنت أبو كسور جسدي إنه لوقدي ناشنال كي أرمي لقديه إن علاقة أرمي لقديه إن عاصمتي أرمي لقديه أنت أبو كدي ده أوله وعري أتسبع أتسبع هنسا لوقدنا وأحمرجي يعني ما يو يتوب على نورانا لكن أرمضان ده قال ما يسا يشعب أرمضان فكرة حياة مزينة وارتك ريبة مركي ودن كقبسدين ودن كود أوكلي أيديسين توبين كلا ويلين ين وحيد تكري ودن أهم بين كشقين ين أيجو آد أترير ولو شيء إني لحمل يعني أنا دنا ينتقريه أيها دنا حلو أنا ده مركل قريب سنة يهرب فدرال أي أيجو أي لامبركا صدحات إسقليين ويكلي عن قومي ده وأود بدن إني نقول ترى ده ماشة تقريه يعني سوق لين بلله قومي دي لحد ما تطبعت أدي بوبلشان هان لده دلك إثيوبيا حالته أدي أدي بوضعك تاي أبي أحملنا قبل كورميا يعليس وين كريم سيدو كلا قريبه دنك أي حمارة ده دانو جنجرسنو gobolka xamaarada dagaal culus ayaa ka socday labada ogsoon yahay dagaalkaasi waxa uu dhahay military dalka Ethiopia iyo xogaga faana ee isbeddel doonka ama xogaga xag jirka ee xamaarisinka aadka u aamisan xamaarinimaduna ay aadka ugu fugtay xogagan qudhmada taageero balaaray bulshooda ka haystaan waaga dagaalkoodii la liicin la yahay dowladu balaarayna gacanta ku hayaan gobolka xamaarada marka laga yimaado magaalada Gondar iyo Bahardar inta kale waxa la leeyahay gacanta ay ku hayaan inkastoo la libeela رابط كان أي ملتيري يجوب يقع أنت كويس يحقق رسمك كي مريا حالا ده قبل خاصة نادي هاد بوادق هاي وقبل وين ولا ده يلسنكرين تولد أبينا واحد كوكين ولا ليه هاي إن حتى برامج كيسومالا لا لقى له فيديو تقال كان يا مرو البحر كاسو قصنا يا أو أي سود وانا يا عاصمة دنا يكسر وانا يا تولدنا لا ليه هاي وهذا نت تقال خلاص كفر ردا كيسوماليا أما يكوني هالمر ina deba gadiyan ama gabi ahaanba xukunka ay la wareegan laakiin si kastoo ay tahay kornelka way ka go'an tahay inuu tago badda cas dagaal uu la galo cid kasto oo kaga hortimaada rabitaankiisa dhanka badda si kastoo ay tahay Ethiopia way gumanaysaa dagaaladuna aad bay u qaraariyeen Tigray ayaa amar diida weyn kala horyimid dawladda federaalka Ethiopia oo ku sheegeen in ay Tigray ay ka weeyeen ama ay ka miisan culus yihiin in ay kornelka شر هو جامين أي أما حزب أسوق عن سماي سماي ذي أنا لكل من تي بي الفعي تاعن تاعي حزب هو حزب بلارن تي بي لفت له قبل هذا ذلك يتوه بده مكرد زكريسين ياي وحزب الدستورية شر وين آخر المكان قبلنا إنه يتوه بده مسكوع عنا هذا نبي هو متعلم مش يتوه بسكوع لا بد أصلا هذه هاد بيو كل فوقين لأن كتير هاي وايد وجودن بي وحول ديار جرو هذا بلارن كيتاج جورا هذا مال مكور وحوش يا جاي أنا الدياريان لا بقول يتوضعتن كن وعيدا جارة oo Tigray ay leeyeen Tigrayna aan lagu soo degdegi karin maalinka dagaalka lagu soo qaaday bidiya maanta ciidanka lagu tirado halkii bay dhantay inkastoo dhaqaale aan aad u baan ee gaajiye macallo ay gobolkaasi ka taagantay haddana nimanka Tigray waa niman xaq jir ah kama tanaasulayaan inuu qof ka nool yahay inay xuquuqdooda ay ninkala u daba fadhiistaan waana sida ay dulmaasiintu sheegayaan waa nimanka laga baqayo inay Abiy Ahmed marka la kursi ka tuuraan Ethiopiana ay dagaal galiyaan ama ay gabi ahaanba madax banaanay ku dhawaaqaan ay dalka Ethiopia kaga go'ayaan kornelku awood uma leeyahay inuu TPLF la dagaalamo hadda sababtoo ah TPLF waxa la dhaqaale badan ku bixiyaa si ayna dagaal u soo qaadin isagoo dhaa dibadda ayaan ku sameeyneyna dhulkii dagaalka ku burburay sida buundooyinkii goobaha caafimaadka waxbarashadii iyo guud ahaanba dadkii sida gaarka loo beegsaday ganacsiyadooda ayaan dibadda u sameeyneyna Tigray ayaa taas lagu soo sabayaa dhaqaale badan ee dawladda Ethiopia halkaas ku bixineysa laakiin Tigray way ka go'an tahay inay mar un xuquuqdoodii iyo maartay ay ka dhaxmuuqdeen fagaarayaasha siyaasadda dalka Ethiopia inay dib u soo noqoto waana si weyn Tigray iyo Abiy Ahmed meesha ay ku dambeeyaan
لولا كوين السياسات اكسوس عدل كجوبي قولي ودي بقى كوسو نغنيا هو ده الصومالي خل خلوي ما معلمي ودي ما يسوق لك الا لا قسم بالله بكوي تمنكي فبراير بيشان انه كجرو حالته ما سهلتين سومالي لان تيارات بدن ايي لا هذا شيء وي حتى او باقدين الصومالي هو خرنت كلابتان حيوده دولته فدرال كان اي نو شيغيسو ان ايدو دلك كتلس حالته لما سهلال كرو موسى دغال ير كوما جرو حاجه وحمر يا قيل دامه دولت سو سارتال يرمانتا sidoo horta arintan waa la isku haystay muddooyin kala soo dhaafay Soomaaliland oo ay cabasho gudbisay sheegtay in diyaarada laga celiyay in dhowr mar ay dawladda Soomaaliya ku xadgudubtay laakiin hadda waxaa soo kordhay in dawladda federaalka Soomaaliya da cabasho ay soo gaartay gaar ahaan waddanka Israa'iil diyaarad hawada Soomaaliya maraysay in la qalqalgeliyo ay sheegtay kadibna dawladda ayay ka codsatay inay hubiyaan in qalqalgelintaasi meesha ay ka socoto in baaritaan ay sameeyeen waxa sheegeen in dawladda Itoobiya ay qalab u keentay nimanka la yiraahdo ee reer Soomaaliland isla markaana musubixii maamulkiisa isticmaalayaan in hawada inay qalqalgeliyaan qalqalgelintaasna ayagu markaasi iskood ay u sameeyaan si markaasi dhibaato ay kaga dhacdo ama ayaga dawladda Soomaaliya la wada hadashiyo arintan waxay noqonaysaa in la sii kala fogaanayo Soomaaliland iyo Soomaaliland Soomaaliland iyo Soomaaliyana wada hadal loo qabto si markaasi Abiy Ahmed uu wuxuu sheegay in isku soo dhawaan doonaan ama hawada markaasi la wada qaybsan doona ama la wada qol walba ay geeskeed ka maamul doonto waa sida fikirka Abiy Ahmed uu ku shubay nimanka reer Soomaaliland qalabkaasna asaga u keenay sida warka nagu soo gaaray marka si kala fogaanshaha ayay sii kordhinaysaa moogiye dawladda Soomaaliya waxay sheegtay in go'aan rasmi ku saar doonto boqolkiiba boqolna ayada inay safeguard doonto hawada Soomaaliya maalmaha soo socdana war lagu farxay in la gaarsiin doono caalamka maadaama Soomaaliland isku dayayso inay qalqal geliso dhammaan wixii lagu heshiiyey waad mahadsantahay gooni warka gabagabadiisan marayna waxaa ugu dambeeyay Soomaaliya siyaasadda cirka ay isku shareertay maxamedullaahi farmaajo uu hadlay sharsharif uu hadlay mucaaradka cirka ay isku shareereen xalaliya xasan maxamed gabi ahma siyaasadda waa ku fashilmay meesha dalka laga difaaci lahaa dadka laga midayn lahaa siyaasad dastuur oo walla garanayn bal lacad ay dano tahay ayuu madaxweynuhu ku mashquulsan yahay leeyahay maxaa arrintaas ka jira siyaasaddu waa iska caadi shalay sheekh shariif xasan sheekh ayaa qeylinay farmaajo ku qeylinay maantana farmaajo shariif ayaa qeylinay xasan sheekh ayaa ku qeylinay marka siyaasaddu waa wareegto maalin banin ayaa lagu dhagan yahay nin kasta kursiga fuulo cabdullaahi sadkar wuxuu dhahay markii murtad aan dhihi jiray markuu kursiga haystay lama qof walba dhihi jiray marka waxaan maleen jiray murtadkiina aniga ahay markaan ka degana shariif murtad lagu bilaabay marka murtadku waa kursigee aniga horta ma ahayn oo yar sasan ku ogaaday marka waxa dareemi kartaa in qofka qaldan mar walba leeyo qaldan waa qof kursi ku fadhiyo shal waxa la farmaajaa wax weerar hawada ka soo diyaaradda ku weeraray sheekh shariif iyo xas sheekh dhibaato kale oo geystay farmaajo waxa weeraray xas cal qeyre iyo cabdiraxmaan cabshakuur waxyaabo badan lagu eedeenay maanta waxa leeyahay raggii shalay wax weerar maanta ayagana aad soo jeedana waxa leeyahay dawladdi kale talisnimay sameysay dastuurkii bedelaysa arrimahaas oo dhan macquul maahin marka waxa u maleysaa ninka siyaasiga mar walba wuxuu cabiraa fikirkiisa wuxuuna ku cabiraa inuu dadka bulshada soomaaliyeed ka dhaadhiciyo in xukuumadda markaas joogto ay qaldan tahay marka madaxweynaha soomaaliya dadaal weyn ayuu ku jiraa laakiin waxa hadda la isku haysto madaxweynaha lagu dhigan waa in dastuurka la bedelo dastuurka haddii la bedelana waxaa arki doontaa in markaas xasan maxamuud dhankiisa dan ugu jirto qolooyinkan kalena aysan dan ugu jirin sababta marka xasan maxamuud loogu dhigay waa arrintaasi siyaasaddan in mar walba la isku dhagdhago waa wax iska caadi oo wax dhibaato ma laha nishido waad mahadsantahay gooni oo daawada yaladinkuna waad mahadsantihin barnaamijka shiishaer gareeya meel fogna gaadhsiiya intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono sidaa iyo nabadgelyo.